waxaan jecelahay inaad ogeysiino haddana xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inaan soo dhaweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu iyagana waan u mahadnaqina markastaba ana dacwadiidu ma ahayn inaan tanaasul rabno ma ahayn inaan doonno waxaan jecelnay rabno waxaanu ilaalinaynay sharciga iyo distoorka iyo waxaanu qornay bayaanin go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso go'aankan waa go'aan keenay in maanta dhulkeenii dhibar la haysto sharcigii ilaahay kumayn socon inagoo caalinkeena iyo caalinka cudba lee ilaahay ilaa maxamed rasuulla ku taalo tawxiidku ayaanu iska tuurnayo sharci baynu samaysanay kiina waynu jabinay institutioniskii aanu dhisnay wuu burbureen wadatashigii waa la tuuray waar hebel wuu qameeyey qabta waa ka toogsanay horta dhibaatooyinkaas ay nagu dhacday 5 sanadood lixbaa madax la gelisaa الحمد لله رب العالمين صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي ومهد سبحانه وتعالى مركل إلهي وهم عبد له وحن شعال ما أنت شعب غريس ومال لان إن ما أنت ورفر حدا وشعب وحن شعال الله إن إذا ويسينو هدون يحس بيقى الدالة دي الدريالك إن نسود ويني قوان كي شالتو بيش استيدي الواتين كي دي سوى سارتي قد دي لحادينتو iyagana waan u mahadnaqina waxa weeye annaga xusbi ahaan ama mucaarad ahaan wuxuu nagu ahaa keliin qadaad ma nagu ahaa laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarka lagu qabsado waa laga garbaxabay soomaali jira waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in dowlashadii madaxweynaha ee tooska hel la qabto 2022-kii bishii Noofambar ayaa haddana maanta go'aan kale soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hal ishambaariyo waan ogolaanay waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiina annagu marna maanu diideen ergooyinka ilaa 2030-keed ilaa tii magaalaysa labada guddoomiyaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ka guurtiga kii ahayd bacmishariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guduu keentay la keenay ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray kaasa maalinta waan ogoleen markastaba ana dacwadiidu ma ahayn inaan tanaasul rabno ma ahayn inaan doonno waxaan jecelnay rabno waxaanu ilaalinaynay sharciga iyo distoorka iyo waxaanu qornay bayaanin maantana arrintani waxa weeye dhowr jeer baanu ka hadalnay oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jara waxaan shacbiga reer soomaaliya soo jeedinayaa gudayadiibaba inay go'aankaas soo dhaweeyaan go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso go'aankan waa go'aan keenay in maanta dhulkeenii dhibar la haysto waxaan leeyahay shacabiga reer soomaaliland ha ka waantoobaan inay qofka qaldan qaban waayaan inay wanaaga isfari waayaan waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaas socda oynu ka aamusneen haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weydo mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya waxaan leeyahay shacbiga reer soomaaliland naga raali ahaada 2030 sanadood ayaynu dowladnimadeynii soo ceshanay oanu ku soo ceshanay maahayn maslaxade xoola iyo dadba inaga dhintay xasuuq inagu dhacay waxaynu ku nooleen rajo iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo xishood iyo wadatashi oo dastuurkanu sheegay sharcigii ilaahay kumayn socon inagoo caalinkeena iyo caalinka cudba lee ilaahay ilaa maxamed rasuulla ku taalo tawxiidku ayaanu iska tuurnayo sharci baynu samaysanay kiina waynu jabinay
institutioniskii aan dhisnay wuu burbureen wala tashigi waa la tuuray war hebel uu qameeyay qabta waa ka toogsanay horta dhibaatooyinka saa inagu dhacday 15 sano marka lix waa madax laga gelisay waxa leenahay arintaa laga leexdo maanta waxa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taago waxa leeyahay waa inaan taaga kasta oo dhulkeena soo celinna si dhaqso ah u soo celinna sharafteena soo ceshana xuduuddeena tagna waa inoo yoocada haddii la hayo waan yaa tuutaxay qof kasta oo reer Soomaali waxa loo baahan yahay in tuutaxino in ciidanka la isbarbar taago waxa leeyahay dhalinyartii buurta kashay cudurkii waa taa la daweeyay cudurkii ay ka fuusheen degmeesha waa fuusheen oo shacabka reer Soomaali ka codsanaya inay ka garab dagaalantaan ciidanka qaranka geesiyaasha aynu ku noolahay sharafteena ilaalinayay wixii dhacay jimcihii dhaweytana waxa ka mas-uul ah waxba faraha isku fiirfiiqina yaa innaga la isku keen dirin waxyaalaha social media saaqidiintu ku hadlayaan ka leexda waxa ka mas-uul ah commander in chiefka ciidamada soomaalida iyo madaxa ciidamada maraykanka iyo madaxa madaxweynaha ayaa ka mas-uul ah maana ay maalin noqoto insha allah tacaala arinta yatii markii lagu soo daayay laascaanood ciidanka hubaysana qalankiisita maxamed siyaad barre iyadana guddin madax banaan ayaan u diri doonaa oo soo baari doonta wixii waxaas u dhaceen wixii ka mas-uul ahna insha allah tacaala waan la xisaabtami doonaa shacabka reer Soomaaliyeed waxa leeyahay walaalay niyadiisu cishada waalan heshiiyey doorashaynu dhamaynayna dalka daaficiisa baan maanta horeysiinaynaa insha allah tacaala intaanu sanadku dhammaanin waa inaan xuduuddeenni tagnaa qabiil xuduud ma sameeyo calaamada beenbeenta ah waa in la ka tuurna daaqada ciidanka waxaan leeyahay noolaada ilaahay khayrna siiyo guddida soo jeedisan yaa waan aad iyo aad baan idiin mahadnaqaynaa shacabka reer Soomaaliyeed maanta xumadii baa ka jarteen xumadii aakhirana way idiin taala ifkana waanu idku ciseynaynaa waa sidaan idku aqaanay noolaada ilaahay jannada ha idku waraabiyo khayrkeena ha idin siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121